kulanti wacan wanaagsan daawad yaal meel kasta joogtaan u diyaar garoobayna daabatan wararkii ugu waaweynaa soomaaliya caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna maanta waxaa ka mid ah: xog culus oo ku saabsan axmed madoobe oo fursad dahabi ah ka helay igaadii bila soomaaliya oo markan u muuqata in la qiyaaray; shariif sheekh axmedi xasan sheekh maxamuud oo bedelay qorshooda doorashada soo socota 2021 waa maxay sababta; wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay degmada baar dheer ee gobolka gada xaaladaas aan eegi doono; booze yuusuf xaaji aadan oo ka hadasha wararka ay soo taraya ku saabsan qorshaha safarka madaxweyne farmaajo uu ku tagayo magaalada hargeysa; ra-iisul wasaare oo sabab la yaab leh kaga baaqday safar uu ku tagi lahaa gobolkaasi gado waa maxay sababta; siyaasiga mucaaradka faysal cali waraabe waraabka ku qaaday madaxweyne farmaajo kana digana safarkiisa uu qorsheynayo inuu ku gaaro magaalada hargeysa; iyo waxaa kaloo qeyb ka noqon doona jubbaland oo 9 qodob oon kasoo saartay xiisadda gado iyo jabhad ay sheegtay in laga abuuray halkaasoo ka dhinacayada keyase waxay xabsiga dhigtay nin ay sheegtay in bartida facebook oo ku qoro qoraal uu ku digayo weeraro al-shabaab ay suurtagalaytay in keya ay ka fuliyaan. Qodobadaasi kuma kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Waxaan eegi doonaa se hordhaca qodobada aad maqasheen, faahfaahintooda ayaan dul isaagu doonaa. Shakada la xiriirta jubbaland ayaan ku hormari doonaa, gaar ahaan se axmed madoobe oo mar kale u muuqda in fursad dahabi ah oo ka helayo beesha caalamka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muuqata in ay lumineyso waxyaabo kale oo muhiim ah, iyo sidoo kale xaaladda Jubbaland oo dhowr qodob laga soo saaray. Aan ka hor marayse sheekada la xiriirta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, urur goboleedka IGAD ayaa wada qorsho lagu heshiisiinayo dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Cabdinaasir Siraar iyo Cabdirashiid Xidde oo labada nin ee mucaarad ku Axmed Madoobe sida weyn kagasoo horjeeda. Warqad qoraal oo sir ahayd oo loo disay Cabdinaasir Siraar Cabdirashiid Xidig oo nuqul ka mid ah anagaan helnay ayaa waxaa lagu ogaaday in siyaasiyiintaasi kasoo horjeeda nidaamka Axmed Madoobe loogu digay inaysan carqaladeyn ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in ay u diyaar garoobaan wada hadal ay la galaan madaxweynaha la doortay si ay u aqbalaan natiijada doorashada ee Axmed Madoobe. Xafiiska urur goboleedkii GAD ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in Kismaayo toos in magaalada Kismaayo uu ku leeyahay xafiis kale xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, siyaasiinta mucaaradka iyo weliba oo ugu horreeya Cabdinaasir Siraar Xidig ee waxaa laga cabsay qaba in magaalada Kismaayo ay halis ku wajahaan waa haddii ay diidan qorshaha IGAD iyo warqadan furan ee loo diray oo ku saabsan inay aqbalaan wadahadalka. Warqadan oo nuqul ka mid ah oo helay jaraalkan YouTube-ka ee xulashada wararka ayaa waxaa la sheegay in lagu ayaa waxaa ku qornaa erayo loogu hanjabaya Cabdinaasir Siraar Xidig oo ku saabsan haddii ay diidan qorshaha IGAD ee wadahadalka lagu dhexdhexaadinayo iyagii Axmed Madoobe iyo inay aqbalaan natiijada doorashadii ka dhacday Kismaayo ay geli karaan qatar amni. Dowladda federaalka ayaa si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, waxayna ku eedeysay maamulka Jubbaland mid ayaga ay dana gaar ah waa mid ayagu u qaasa doorashadii Kismaayo ka dhacday. Waaga kasoo ka warqadan aan helnay oo IGAD ay ugu hanjabayso xubnaha mucaaradka Xidiga Cabdinaasir Siraar, dhanka kalesa Jubbaland qudheeda 9 qodob ayay ka saartay xiisadda gado iyo weliba jabhad ay sheegtay in laga abuurayo halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa warsaxafeed kasoo saaray shir ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee maamulkaasi Jubbaland, kaas oo la sheegay inuu ka dhacay degmada Beled Xabeey ee gobolkaasi gado. Kulankan waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xabeey, Luuq, Doolo, waxaana lagu xusay warsaxafadeedka 9 qodob ay soo saareen. Xubnihiisu ugu jira xildhibaano iyo weliba xubno kale maamulka ku jira waxa ay sheegeen dowladda federaalka in gobolka gada ay ka abuurayso xaalad ba-an oo khatar ah, taasina ay ku sheegeen war-saxaafadoodkooda ayna sababi karto barakac, dhiig kaloo daata, iyo dagaal halkaasi ka dhacay burbur hantiyeed. Duminta dhaqaalaha iyo hay-adaha dowladda ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka ay sabab u noqon doonto dagaal walba oo ka dhaca gobolkaasi gudub. Waxaan aad ugu xumahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay abaabulka jabhad la dagaalanta nidaamka maamulka Jubbaland, taas ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay kulanka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya horaantii bishii February 2020 waxay degmooyinka Luuq, Doolo iyo Beled Xabeey ay ku soo daabuleysaa ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho.
baar dheere garbahaare kuwaas oo ay ka abaabuliso jabhado toos ula dagaalama maamulkiiran shakina kuma jiro waxa ka dhashan waxa mas-uuliyadda qaadaya madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay kulankii ka dhacay beled xaabo qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu difaacay dowladda kenya oo jubbaland ay beenisay in faragelin ay ku hayso kenya gobolkaasi galab waxaan caddaynaynaa in degmooyinka wax faragelina aysan ku hayn dowladda kenya oo ah dariska aan hanayn ma jirto faragelin markan kenya ay ku hayso guud ahaanba gobolka ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale jubbaland waxay labada ogole ee baarlamaanka dalka hay-adaha garsoorka ee baasha caalamka iyo madasha xisbiyada qaranba ka dalbatay in lasoo fargeliyo xaaladda ka taagan gobolka sida ay sheegeenna isbeddel ay dalbadeen oo ku saabsan in wax laga qabto dowlad goboleedka jubbaland waxay labada ogole ee baarlamaanka dowlad goboleedyada xubnaha baasha caalamka iyo madasha xisbiyada qaranba waxay u direysaa warbixin cad oo ku saabsan wixii qalalaasa ee ka dhaca gobolka in mas-uuliyadeeda ay qaadayso dowladda federaalka ayaa lagu yiri qoraalkii xalay ka soo baxay jubbaland ugu dambeyn war saxaafadeedka jubbaland waxaa lagu yiri waxaan aada ugu mahad celinaa madasha xisbiyada qaran ee beesha caalamka oo dhammaan shacabka soomaaliyeed dareenkooda u muujiyay falka guurracan ee xukuumadda ay ka wado jubbaland gaar ahaan gada ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay jubbaland waaga ku wararka kale ayaan eegi doonaa markaan ka tagno sheekada jubbaland xasan sheekh iyo shariif sheekh axmed waxaa markan aan helay xog ku saabsan inay bedeleen falsafadooda dhanka doorashada waa maxay sababtu madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud weliba shariif sheekh axmed oo isku dhinacah ayaa ka biya diidan inay ka qayb galaan doorashada soo socota 2020 maadaama dowladda federaalka ay ku dhawaaqayso inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah oo ah non man waa doorasho qof iyo cod ah labada mas-uul oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan siyaasadda dalka kuwaas oo ugu tuunka weyn ayaa cabsi ka qaba in doorashada mar haddiiba ay noqonayso qof iyo codin shacabka soomaaliyeed badi ay ka qaybgalayaan oo codkooda dhiibanaya in lagu shubo madaxda hadda talada haysa gaar ahaanse waxay ka baqdin qabaan sidaan xogta ku helnay xasan cali qeerre oo suurtagal ah inuu wajaho doorashada madaxweyne farmaajo ayaa ka dhawaajiyey inay dhisi doonaan xisbi weyn ay ku midaysayiin isaga iyo ra-iisaraha dalka xasan cali qeerre wuxuuna xisbiga la sheegay in ilaa hadda aan la ogeyn goorta lagu dhawaaqi doonayo shaqsiga hogaamin doona walaaca ugu badse hadda xubnaha mucaaradka ay qabaan ayaa ah doorashada oo ah mid xoog iyo qalalaasi weliba laaluush ay isticmaali karto dowladda federaalka soomaaliya madaxda dowladda ayaa weli ku adkeysanaya qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah taasoo badisa siyaasiyiintu ay baqdin badan ka muujinayaan natiijada doorasho ay soo bixi karta inkastoo madaxweynuhu sheegay in xisbi ay ku midaysayiin asaga iyo ra-iisarihiisa uu soo wado laakiin walaaca ugu badan hadda la muujinayo waxa istaayde xisbigaas waxa uu noqon karay cidda hogaamin karto oo weli aan la isku fahmin ra-iisul qeerre sabab la yaab leh wuxuu kaga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada galka waa gobolkaasi gedo garahan waxaa soo baxaya meelo ka mid a beled xaabo ra-iisulaha soomaaliya xasan cali qeerre ayaa ka baaqday safar shaqo uu ku tegi lahaa gobolkaasi gedo halkaas oo ay ka taagantahay xiisad u dhexeysa dowladda soomaaliya maamulka jubbaland ra-iisul qeerre safarka gedo ayaa kaga baqda arrimo la xiriira xagga arrimaha amniga wuxuuna socdaalkiisa ku wajara degmooyinka doolow iyo beled xaabo oo hadda gacanta dowladda ku jira ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee xaram cad la yiraahdo ee halkaas ay ka howlgalaan sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul qeerre ayaa socdaalkani ku welinaya waxay inoo sheegeen safarka ra-iisulaha maalinta beri ah dib loogu dhigay oo suurtagalay tan todobaadka dambe ku baxa sabab ugu weyse waxaa la sheegay dib u dhaca safarka baaqashada waa dhanka ammaanka oo ra-iisaluhu ka baqay in halkaas amnigeeda aan laisku hadlayn karin gobolka kadib waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labo jehoba ka samaysan mid u dhexeeya dowladda iyo jubbaland iyo al-shabaab oyna dhankeeda ah markaasoo xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran waana sababta keentay in cabsi badan dowladdu garaha ra-iisaluhu ka dareemo haddaba intaan gada ka bixin wararkeeda baar dheer xaggaas diyaan eegnase dagaal culus ayaa ka dhacay hubka noocyiisa culus ayaa la isku adeegsaday wararka ugu dambeeyey baar dheer ee dagaaladii ka dhacay wararka laga helayay degmada baar dheer gobolkaas gada waxa ay sheegaya in dagaal culus duleedka degmadaas uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee xubno ka mid a al-shabaab dagaalyahana yimid al-shabaab ayaa waxa weerar ay ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leheen duleedka ciidanka dowladda
degmada Baar Dheere ee gobolka Sagada, halkaas waxaa ka dhacay dagaal qasaare badan geysay, balse ilaa hadda lama faahfaahin qasaaraha soo gaaray dhinacyada dagaalmeed. Wararka qaar aan helin waxay sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab qayb ahaan ay ciidanka Ethiopia ayaa halkaas lig ku lahaa, ay saldhigooda weerareen, deetana ciidanka Ethiopia ay ka qayb qaateen weerarkaas oo ay madaafici ku garaaceen goobta Al-Shabaab ay soo weerareen. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Gedo waxa uu sheegayaa in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana qasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab oo duqeen ciidanka Ethiopia halkaas ay ka fuleen. Warar kala duban ayaa saaka ka imaanaya Baar Dheere ee tuulooyinka hoosaga, qaarkoodna waxay sheegayaan inay jiraan qasaare soo gaaray militariga Soomaaliya halkaas ku sugnaa qudhoodo waxyeelo ay ka soo gaartay qarxa. Qabaha dambe ee wararkan ayaa saaxiibal soo gaarnay ee sheekada la xiriirta El Shalay oo dhan waxa baraha bulshada qabsaday warka la xiriira safarka madaxweyne Farmaajo oo aad loo hadlayay inuu ku tagayo deegaano ka mid ah Soomaaliland, kaasoo noqday sheeko inta badan si weyn u hadlayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba arrintaas waxaa ka falceliyay siyaasiyiin iyo weliba xubno kale oo xilal kala duwan haya ee seebo kala duwan kaga hadlay. Haddaba aan soo koobo siyaasiyiinta ka falceliyay arrintani, Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan oo mudane ka tirsan baarlamaanka deegaanka waxay ka soo jeedaa Soomaaliland, waxa ay tiri madaxweyne Farmaajo hadduu taga Hargeysa waxa uu jabiyey derbi siyaasadeed oo ku xiin dhaabnaa Soomaaliland, taas oo ay kala jeedo in Soomaaliland markan ay lumin doonto fursadeeda ah inay hesho maamul ama dal madax bannaan. Xildhibaan Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan oo kamid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada ee Soomaaliland lala hadashana janaalkiina waxa ay ka dhawaajisay socdaalka la sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tagi doono magaalada Hargeysa. Fuuse waxay tilmaamtay in xubnaha sare ee ka tirsan Soomaaliland ay xaqiijiyeen safarka balse ilaa iminka aanu jirin wargelin dhanka madaxweynaha oo kaga yimaaday oo la xiriira in ayada ka Fuuse ahaan inay ku weli doonto safarka madaxweynaha uu ku tagi doono magaalada Hargeysa. Laakiin xildhibaanadu waxay sheegtay in xubno ku dhadhow maamulka Soomaaliland oo madaxda sare oo ila hadashay ay u xaqiijiyeen safarka madaxweynaha. Xildhibaan Fuuse waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaalada uu wado ra-iisul wadanka Ethiopia Abiy Ahmed oo ku saabsan isku soo dhaweynta Soomaaliland iyo weliba Soomaaliya. Marwo Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan ayaa mar soo noqotay ra-iisul ku-xigeenka dalka ahaana wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, waxayna shaaci ka qaaday mar laga fariisiyay arintan in howlo diblomaasiyadeed ay ka waday dhanka Soomaaliland ay sabab u noqdeen xilkada ay ku wayso. Sacadihii la soo dhaafay waxaa soo baxay hadal hayn ku saabsan safarka madaxweynaha oo suurtagal tahay inuu ku tago magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland. Inkastoo aan jirin wax waraaq ka soo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya ku saabsan arintan, waxaa soo sheekadan ay ahayd mid si weyn baraha bulshada u qabsatay. Dadka ka hadlay sidoo kale waxaa qayb ka siyaasiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo qudhisa ka falceliyay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe ayaa si adag kaga hor imid safarka la sheegay madaxweynuhu ku tagi doono Soomaaliland. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay inuusan Farmaajo iman karin magaalada Hargeysa, isagoo xusay inuusan tagi karin qaar ka mid ah magaalooyinka dalka sida Galmudug, Puntland, Jubbaland. Uu sheegay in dagaalku kala dhexaysa darteedna aysan waqtigan u fureen fursad uu ku soo gaaro magaalada Hargeysa. Faysal waxa uu yiri ma ahan wax la aqbali karo in la soo dhaweeyo Muuse Biixi oo aan ka yeelno inuu soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo oo roog cas loo fidiyo laguna soo dhaweeyo magaalada Hargeysa, waan ka diidanahay, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe. Waagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta. Aad ka daawanaysan channelkan YouTube-ka xulashada wararka, aan ku soo bandhigayna wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, ayaa halkaas ku soo gabagabeyna wararka kan xigaanta aan ku gudbi doono. Waa baadi xulashada, dilee nabadgelyo. Dilee nabadgelyo.